ala naxariisii Jennifer Dowsaha ka waraabiyey waxaa maanta oo kale 2 bishii 6aad ee sanadkii 2019 ku geeriyooday magaalada London ee ariga dalka Britain. Marxuum Cabdi Xasan Booni oo ka mid ahaa siyaasiinta si weyn saameynta ugu leh saaxadda siyaasadda Soomaalida. Allaahu naxariistay marxuum Cabdi Xasan Booni wuxuu sanadkii 1930 ku dhashay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo bilowgay waxbarashadiisa ku soo qaatay isla Borama. Sanadkii 1946 ilaa 1948 wuxuu waxbarashada dugsigii dhexe ku qaatay Sheekh, isagoo intaa kadib u gudbay Cadan oo ku soo dhameystay koorsooyin la xidhiidha maamulka iyo maaraynta sanadkii 1953. Sanadkii 1944 ilaa 1956 marxuum Cabdi Xasan Booni wuxuu ka mid noqday ciidamadii Ingiriiska Somaliland Scots. Sanadkii 1970-kii ilaa 1980-kii wuxuu ahaa isuduwihii xafiiska maamulka ee degmada Awaare Hawd Reserve Area. 15-kii bishii 11-aad sanadkii 1980-kii wuxuu xisaabiye guud ka noqday magaalada Hargeysa. Intaasi kadib wuxuu sanadkii 1960-kii alla qabriga u nuuray marxuum Cabdi Xasan Booni ku biiray saaxadda siyaasadda isagoo ka mid noqday baarlamaankii ugu horeeyey, waxaana 10-dii bishii July ee sanadkii 1960-kii Israa'iil gobolada Waqooyi iyo Koonfur kadib uu noqday ra'iisul wasaare ku xigeenkii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Waxaana sanadkii 1964-kii mar kale uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 1969-kii wuxuu noqday madaxii mashruuca Galweyn ee muuska ee Shabeelaha Hoose kadib markii uu dhacay afgambigii militariga. Wuxuu ka fadhiisay siyaasadda sanadkii 1980-kii ilaa 1984-kii wuxuu ahaa madaxii shirkaddii samaynta qalabka beeraha ee Altco. Marxuumku waxa uu ahaa nin dhanka ganacsiga hal abuur u leh. Waxa uu duleedka magaalada Muqdisho ka yaglalay hoteelkii caanka ahaa ee Booni Hotel. Waxaa kaloo uu ku lahaa magaalada Borama hoteelka caanka ee Efes magaalaha ku yaala Harawa Hotel. Ismihiisu waxaa sanadkii 1960-kii. Qabriga uu nuuray marxuum Cabdi Xasan Booni intii u dhaxaysay sanadkii 1980-kii ilaa 1990-kii uu wareegay dhanka ganacsiga, isagoo xilligaasi door weyn ka qaatay yeglelidda iyo sidoo kale aasaaska shirkaddii kalluumaysi ee caanka ka ahayd Koonfur ee Afkal. Ala naxariisi Jennifer Dowsaha ka waraabiyey marxuum Cabdi Xasan Booni wuxuu mar kale door weyn ka qaatay sanadkii 1993-kii martigelinta shirkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Oo xilligaasi dhaqaale ahaan dadku hantida ay haystaan ay tahayd mid kooban, maadaama burbur iyo sidoo kale dagaalo laga soo gudbay. Isagoo xilligaa ku martigeliyey hoteelkii caanka ahaa ee Harawo ee magaalada Borama, ergadii ka qaybgelaysay shirkaasi, sida uu sharaxayo Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. Horsada markii Borama laga yimiday, lacag dalka dee looguma yiman. 100 milyan oo shilin Soomaaliland ayaa shirkii Borama la nagaga yeeshay. Allaahu naxariistay Cabdi Xasan baa iga ahaa inuu siiyo iyo hoteelkiisa ku damiinay. 100 milyan gimbaarti. Gimbaarti, 100 milyan oo gimbaarti. Soomaali shilinkii hore. Yaani dadku ay halkaysan waxna ay idin ma jirto odaymaan oday buu hayo hadduu oday helo uu agaasimo uu oda rogo abaaroodkana uu orgoodaa looda lagu heysnaano. Qabriga uu nuuray marxuum Cabdi Xasan Booni wuxuu sanadkii 1994-kii qayb weyn ka qaatay isku soo dhaweynta beelihii Soomaaliland iyo heshiisintooda, isagoo ka mid ahaa qurbajoogii tii dhexaadka u ahaa in beeluhu isku soo dhawaadaan oo ay heshiiyaan, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee dalka. Ma laga yimid sidaa dowladdii lagu dhisay, waxoogaa yaroo khilaafay inuu dhacayo beelaha qaarkood iyo dowladdii ay isku dhaceen oo dagaalla Hargeysa ay ka dhaceen oo airportkaasi la furi kari waayey oo dooxa Hargeysa furi kari waayey oo khayriyada xataa annagoo ka khudbadaynayna baabuuradii dagaalamayay aynu soo dhex galeen oon dhinacyada u kala yacni waxa guulma
لما إلا هو أنا يبغون تاريخ له تاريخ له قفقة أما نعلو أما جعلو تاريخ له لما قريه والله شيء له صدق أضي أو جبت كي يمدي أو شيخ حسن ما يجاك عبد حسن بوني فيصل على ورابه صدق ذو ذا أضي بقى وحي بلابين وان وان بي بلابين بيره كذوذي دولتني ملا كل كا يذوذي إيربورت يجيب ذاك تقال ما يجي يذوذي إنه هذا الشيء way soo gameeyeen goortii dibe ku soo celiyeen waxaan tagnay xarshin baan u tagnay oo aan maxay hayday shirkii aan iyaguna odiyadooda ay keenayaan oo ay hoggaaminayaan Cali Waran Cade iyo Maxamed Baaruudi kala yiraahda ay hoggaaminayaan bay odiyadii keenayaan halkaas aan shirkii ku soo dhameeynay halkaas aan sida halka ku soo noqonay oo magaalada ku soo noqonay الله هو نحرس مرحوم عبد حسن بوني وحوسنا دي كون سجال بقولشان يسجالشان كي إلا كون سجال بقول سجالشان يتدوبدي وهاجو دمية كحجين كي جود دي نبضين تي سومالي لان وحلي قاسيس وين دور وين وقاطي سكسود وين تبلشدا دي بمشي سنتا ينبضين تي سومالي لان وحو مرحوم كو وحو سياسة دي بقو صلاة تي مرحوم عبد حسن بوني كدي مركي سومالي لان ايو قدو بتحان نانك حسب يدك بدن وحانو كم من نقضي ورو سياسة دي كل مية ووقت قاسي لغو دواقي وحانو قيب وينك قاطي سيدي وو نقولا حسبي قاتلا دا حي حلقان كل مية سنة دي لبدي كوني لبدي isagoo markii dambana ka hulalay kuna biiray xisbiga udub kadib markii loolan adag xisbiga kulmiye gudhihiisa ku dhaxmaray isagay sidoo kale Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo xilligaasi u tartamay jagada musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye gudhihiisa sida uu ku sharaxay khudbadii uu ka jeediyay shirweynihii 20-aad ee xisbiga talada haye kulmiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi musharax madaxweyne ku xigeen ayaa ugu badaaye kala soo dhaca 2003-dii waxa isa soo sharaxay sadex xubay oo ku xigeenay xisbiga soo sharaxay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax madaxweyne xubinkii hore ahaa iyo Allaah u naxariistay Cabdi Xasan Buuri iyo Cabdi Gaagaare tartanka markii la bilaabayay ee uu socday Cabdi Gaagaare muu gali tartanka uu ka baxay koox weyn oo kulmi ahayd buu la dhaqaaq tartanka markii waxa wada galay Cabdiraxmaan oo Cali iyo Cabdi Xasan Buuri Cabdi Raxmaan oo Cali baa soo baxay Cabdi Xasan Buurina intii la socotay waa goostay kulmiye waa ka soo kabtay arrintaa ku biiristiisii xisbiga udub ee sanadii 2003-dii waxa uu door weyn ka qaatay dadaalladii xisbigaasi ugu jiray inay hantaan hoggaaminta Soomaaliland waxaana suuragal noqotay in waqtigaasi Cabdi Xasan Buuni iyo siyaasiyiintii kale ee ka baxay xisbiga kulmiye ee ku biiray xisbiga udub ay weysada u biyeystaan sidii xisbiga udub u hoggaami lahaa Soomaaliland guushii doorashada xisbiga udub ee sanadii 2003-dii kadib madaxweyne Daahir Yaale Kaahin waxa uu Cabdi Xasan Buuni u magacaabay 1 bishii July wasiirkii xiriirka golayaasha ee Soomaaliland xilkaasi oo uu ka hayay ilaa uu ka geeriyooday sanadii 2009-kii waxaa si weyn loogu xasuustaa marxuuma Cabdi Xasan Buuni doorkii uu ka qaadan jiray xalinta khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka dhacay muddadii uu ahaa wasiirka xiriirka golayaasha ee Soomaaliland sida uu ku sheegay waraysi uu xilligaasi bixiyey oo uu ka qaaday wariye Axmed Saciid Cige Cabdi waxaa tahay wasiirkii golayaasha muddana waad ku hawlanayd xataa waad ku sheegay war saxaafadeedka inaad isu soo dhaweyso in mudanayaasha xisbi kastaba ha ka ahaadeen oo atiraan wasiir baan u ahay hadda maxaad arrintan dhacday tallaabo qaaday tallaabadaanu qaadnay aniguna ka mid ahay waxa weeye in horta madaxweynuhu wuxuu u yeeray saaka shirgudoonka goortida oo ah hay-adda kaliya ee qaabilsan nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta iyo isku soo celinta wixii la mid ah taasi waxaan la wadaagaa xukuumadda oo imikadan ayaa laga wada hadlayay anigu xalay oo leyn waan wareegayay waxa la wixii ku habboon sidii la isugu soo dhaweynayay oo ninkii qaldamayna qaladkiisii loo tusayo layskuna soo celinaya dadka allah uu naxariistay marxuuma Cabdi Xasan Buuni waxa uu intaasi kadib 2006-aad ee sanadkii 2009-kii ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Britain iyadoo 17-aad ee 2009-kiina aas qaran loogu sameeyey magaalada Burma oo xilligaas ay ka qayb galeen madaxweyne Daahir Yaale Kaahin iyo mas-uuliyiin tiro badan inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun